wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Ciismaan Cabdullaahi Saxardid Cadaan oo habeenimadii xalay ahayd qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Tugaraq isagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waliba maamul goboleedka Puntland ku eedeeyay inay dagaalkaasi dabada ka riixayaan sida koor qabtaan waxa weeye bariyahan in badan ba Soomaaliya ka hadlaysay ma Puntland way lahayd Soomaaliland baa nagu soo duushay oo waxyaabaha aqliga ka weyn bini'aadamka waxyaabaha qaarkood dal u dabaal degay xornimadiisii oo ummaddii oo dhan iyo qarankii oo dhan inay dagaal qaadaan taariikhda adduunka meel kama dhacdo dal iyagoo gurmad ku jira oo dadkii ku tabaalaysnaa duufaanada ka dhacay galbeedka dhammaantood iyadana ilaa madaxweyne ilaa madaxweyne ku xigeen ilaa ummadda oo dhan xagga maxaan ku dhahdaa uu jiro attentionkoodii iyaguna dagaal ma qaadaan waxaa cadaana oo aan cidina aana sacab ku qarin karin sida cadceeda aan sacabka loogu qarin karin inuu dagaal gardaraa yahay cid haweysan karta oo Soomaaliland maanta ay ka baqayso ilaahay ka sukow ma jirto waxaan kula talin lahaa inuu farmaajo aanu arrimaha Soomaaliland ku wareerinay si Soomaaliya u dooratay shicibka Soomaaliyeed oo hawsheeda galo ninka labaad ee dagaalkan ka wadaa waa Cabdi Weli ninka la yidhaahdo ee ah madaxweynaha Puntland isaguna wuxuu taagan yahay halkaa uu taagan yahay saaxiibkii farmaajo Puntland buu ku guuldaraystay Puntland buu ogyahay inaan waxa la wax magacow ku yaala aanay jirin Puntland ayuu ogyahay in doorashada soo socota aan maxaan ku dhahdaa ee aan laga duurinin dabadeedna wuxuu isleeyay bal kordhis aad ma fahanteen waryaadeen kordhis si aad u hesho ama sanad ama laba sannadood Soomaaliland dagaal ku qaad kursigaa ka weyn dhiiggiisa dhiigga uu daadinayo bishaa Ramadaan ee maxaan ku dhahdaa ummadda maxaan ku dhahdaa labada waa ummadooda walaalaha uu ka dhex daadinayo kursiga uu sanadka ku kordhisanayo ama labada sannadood ayaa ka weyn Cabdiweelna waa leena tii kursi laguma hanto horaa loogu hanan waayey adigu ku hanan maysid qeyrkaa ku hanan maayo bil Ramadaan baa lagu jiraayay jooji xariir Maxamed Kowsar Star TV Hargeysa.